مدحوينها دولد قبلية كبنتلان عبد الرحمن الشيخ محمود ايا وحا او كرد واقعي ان لجوجيه دور شو ينكي قولها ديغانكا ايشان ايه طبانكا بيشان او بريا كدعي لها ديغانة دا بنتلان دامان كديب مركي لشيغي اني شقاقو ينكا عنك هذا لكدعين مغالو ينكا قردو ايه قال كعيو واركن وحان وغسو دري مغالة دا قروي وريها يغا محمد الشقالي شير جرائد او قبطي مدحوينها بودلان دكتر عبد الرحمن محمد فرالي اينا قوبتوغا هايين مدحوينة كحقينكا قدوميها بارلمانكا قولها وسيردا حل بانو قدوميها قدقا دوروشوينكا يمسوليينكا ايو مدحوينها بودلان كشاقي اني توتيين دوروشوينكا قولياشا ديگانكا بودلان او مالنتا بريتها لغو وضايني كدعان ديگان ندن بودلان او انقاري انا كودا واقعي يواني بو عبد الرحويني دولت بودلان markii aan la tashaday madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha golaha wakiilada golaha wasiirada guddiga nabadgelyada dad xubno badan ku leh bulshada rayidka gudoomiyaha guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka waxaan go'aaminay in doorashooyinkii dhici lahaa شان يطلنك وبرئة سنينة كلها كان على دولها هوسي عام جوجيني سببتنا واحد تهي مركي عن قيميني مسؤولية دانا قصار حكومة العان يوم الحوين عامبا إلى لنت أمنك حسلوني يوم بدني مدى دالك غير بلان مركي عن عرقني عن أقون صدي إن كوحو isu soo baxaysteen khalkhalgelinta deganaanshaha iyo waxyeelada midnimada Puntland kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha argagixiso oo doonaya inay si xun uga faa'iidaystaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Markii aan tixgeliyey aqoonsaday dadaalkii dheeraa ee Puntland u soo gashay hirgelinta iyo meelmarinta nidaamka doorashooyinka oo asxaabta badan iyadoo tallaabooyin badan oo wax ku ool lagu soo guulaystay intii muddadaas dheer aan ku soo jiray saddex sano ee dheeraadka ah. Markii aan qiimeynay in qasuudayaal ama spoilers afka ingiriiska waxa lagu yidhaahdo oo gudaha iyo khalkhalgeliyayaal dibadda laga soo kireeyey oo maalgelin la soo siiyey oo la soo abaabulay inay qayb burburina ka qaataan dowladda Puntland iyo xasiloonideeda abuuraan isku dhac waqtiga doorashooyinka oo degmooyinka u ka dhacay. Markii aan aqoonsanay ama aan aqoonsaday khatar ku imaan karta amniga nabadgelyada iyo xasilinada dadka reer Puntland anagoo aan mas-uulka nahay hoggaanka u nahay. Markaan qiimeynay himilooyinka dadka reer Puntland oo dowlad wanaaga iyo nabadda iyo cadaaladda ah intaasoo dhan markaan tixgelinay intaasoo go-aanana iyo wadatashina aan samaynay dowladda Puntland waxay si rasmi ah ku joojisay maanta oo 14 bishu tahay doorashooyinkii deegaanka oo dhici lahaa berito 15 juulaay iyadoo la qaatay go-aankan adag. Dowladda Puntland waxay shacabkeeda u soo jeedinaysaa mahadnaq ballaaran niyadda ay dowladda Puntland waxay ugu yeeraysaa dadka reer Puntland anigoo madaxdii ahna ugu yeeraya inay dhowraan nabadooda ay jecel yihiin waxay mahadna u celinaysaa ciidamada amniga oo u taagan oo heegan u ah difaaca dalkooda oo ka hortagaya cid kastoo doonaysa inay khalqal geliso dhinac kasta oo arrintan. Joojinta doorashooyinka ayaa imanaya iyadoo dagaalo khasaare geystay ay ka dhaceen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar halka magaalada Gaalkacyana lagu gubay sanaadiiqii doorashooyinka. Maxamed Shaqalle, Telefishinka Somsat, Garowe.